barnaamijka kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaada ha u daymo la'aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al-ustaad coach Maxamed ibn Umar. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kusoo dhawaada barnaamijkeeni kobciye iyo 10 cinwaankiisu yahay degdeg. ma dareenta inaad u baahan tahay degdeg mararka qaar? ma taqaanaan waxa degdeg yahay? degdegtu waa cabirka u dhaxeeya laba bar oo loo qeybiyay waqtiga uu qaadan karo in la isaga goosho labadaas barood. tareenka dheer ayaa wuxuu gooyaa 300 kilomitir saacadii. Australia waxay u dhawaataa xagga Shiinaha qadar 5 sentimitir ah sanadkii, waana inta cidiyaheenu dheeraadaan sanadkii. 2023 ayaa la filayaa in la soo saaro diyaaradda XB1 loo yaqaano oo ah mid ka dheerayn badan kuwa maanta dunida lagu safro, taasoo jaraysa masaafo dhan 2235 kilomitir saacadii, oo macnaheedu yahay in diyaaraddaas ay isaga gooshi karto masaafo u dhaxaysa New York iyo London oo ah mid lagu qiyaaso ku dhawaad 6000 kilomitir qadar dhan 3 saacadood oo qura. waxyaabaha tamarta dhaliya sida shidaalka ayaa waxa uu qayb weyn ka qaatay wax soo saarka iyo horumarka aadanaha, wuxuuna beeqaamiyay oo uu dhaqaaleeyay waqti dadaal badan. tusaale ahaan fuusa shidaal ayaa waxay bixinaysaa tamar kaydin karta 23,000 oo saacadood oo shaqo ah. waa degdeg badan yahay waxay ka mid tahay tilmaamaha ugu qaabta daran ee qof lagu sheego. degdegtuna inta badan waxaa ka dhashaa natiijooyin aan qurxoonayn. horaa loo yiri degdegtu waa fal shaydaan. go'aanada degdega ah sida inaad gasho ganacsi aadan ka fiirsanin ama guur aadan ka baaraan degin iyo go'aanada kale la midka ahba waxay qofka dhaxal siisaa shalayto aan ka harin noloshiisa. degdeg ayaa gaariga u kaxaynaa, markaas baan nafteena u soo jiidnaa shilal halis ah. mararka qaarna waxaan bagalnaa saxmad ka sii daran midii aan ka cararaynay annagoo u degdegayna meeshaan u soconnay oo isleenahay dhaqso aad u gaartaan. meelaha dadka loogu adeego markaad timaado ayaad waxaa arkaysaa dadka qaar oo safkii meesha ka jiray soo dhaafaya oo xagga hore iska soo taagaya ayagoo raba inay ugu hormaraan dadka loo adeegayo. markaad weydiiso walaal raali noqo, saf ayaa meesha ka jira, wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, waan degdegsanahay. haddaad weydiiso waxa uu degdegayo ayaad la yaabaysaa waxa ay noqonayso jawaabtiisu, sida inuu yiraahdo inaan asxaabteeda la sheekaystaan u socdaa ama inaan guriga isaga noqdaan doonaya iyo waxyaabaha la midka ah oo aan degdeg keensanayn. haddaan sheekaysanayno waan degdegaynaa oo warka isma deeqsiin karno oo waxaan leenahay warka soo koob iyo dhaqsi iigu sheeg ii dhammee. iyo haddaan wax cunayno oon degdeg u cunayno aanan ku raaxaysanaynin cunnada oo aanan xataa ku caawinayn dheefshiidkeenna in ilkuhu si fiican u burburiyaan waxa aan cunayno si ay ugu sahlnaato inuu burburiyo raashinka soo gaara gudaha jirka. xataa markaan dukanayno waan degdegaynaa, anagoo ka tegayno waxyaabo badan oo salaadu u baahan tahay oo xasiloonida iyo laabto xaadir ay ka mid yihiin. haddaan macluumo u baahano degdeg ayaan usoo helaynaa. haddii war la doono in la baahiyo degdeg ayuu dunida daafaheeda ku gaarayaa. haddaan u baahano inaan wada xiriirno degdeg ayaan u wada xiriiraynaa. degdeg ayaana wax walba u dalbanaynaa. degdeg ayaana wax walba u sameynaynaa. haddaan meel ka adeeganaynana waxaan jecelnahay inaan degdeg waxaan rabnay uga helno. haddii aan ka weynana waan ka dhaqaaqaynaa. waxaana laga yaabaa xataa inaan meel aan wax ka sugaynay intaan daahsano markii loo soo dhawaaday goortii aan meel kale oo ka fog isla wixii u doonno oo waqti badan iyo dib u dhac nagu dhaco degdeg aawadiis. degdegtu dhinac kasta oo nolosha ah way saamaysay. waxaad se moodaa inay nagu yar tahay degdegtii wanaagsanayd ee wanaagga iyo khayrka loo degdegayay, laguna tartamaya sidii Allah loogu dhawaan lahaa oo loogu noqon lahaa xaggiisa. Allah ayaa quraankiisa wuxuu ku leeyahay وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض
وجنة عرضها السماوات والأرض عدت للمتقين. ومعناheedu yahay u degdega dambi dhaaf ee bihiin xaggiis ka yimid iyo janno ballaceedu yahay cirka iyo dhulka oo loo diyaariyey kuwa dhowrsada. degdegtaas wanaagsan ee qur-aanku tilmaamay waa midda keliya ee aan lagu khasaarayn, natiijo xunna ka dhalanayn, mana lahan walwal iyo walbahaar, xiriiri nololeed iyo fakar toona. kadib markii ay nolosheenna oo dhan noqotay mid sidaas ugu dhisan degdeg, ayaa dhammaan qalabyada kala duwan ee lasoo saarayana noqdeen kuwo lagu dhiso laguna saleeyo degdeg. aaladda dharka dhaqda waa ka degdeg badan tahay qof gacantiisa ku dhaqaya marada, sidoo kalena way ka nadiifin og tahay. gaadiidka lagu socdaalo wuxuu ka dheerayaa kuwii horaan bini aadamku isticmaali jiray ee fardo iyo geel iyo noolo kaleba lahaa. shirkadaha wax soo saara ayaa ku dadaala inay noqoto degdegtu mid si fiican uga muuqata qalabkooda, amaba midda uu kaga duwan yahay kagana wanaagsan yahay qalabyada kale ee suuqa yaalla. maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya qalab ka degdeg badan kii aan hore u haysanay. waa su-aale, degdegtu ma annaga inaga timid mise teknolojiyada ayaa dheeraynta ku dhisan oo ayada ayaan annaguna ka keennay? si kastoy ahaataba waxaa laga maarmaan ah inaan miisaano degdegteenna, una fiirsanno waxyaabaha badan ee nooga halaabaya markaan ku dhaqaaqno degdeg aan loo baahnayn ama ka badan intii munaasabka ahayd. ma og tahay dhagaystow in degdegtu kaa qaadayso nolosha macnaheeda, waanad helaynin waxyaabo badan oo nolosha qiimo weyn ku lahaa, sida kalgacaylka, saaxiibtinimada, xasiloonida, deganaanta, raaxada iyo kuwo kaloo badan. waqtiguna isgurayo kuna sii siqiyo dhammaadka annagoo gafnay waxyaabo badan oo degdegtaa darteed aan u weynay. degdegu wuxuuna dhaafinayaa u fiirsiga nolosha iyo qiimeynteeda, wuxuuna dhaafinayaa xisaabinta nafta, wuxuuna na dareensiinayaa cidhiiri aan weligii dhammaanayn iyo howlo isdaba yaalla kuwaasoo nagu sii riixaya degdeg kale. dhagaysto, waxaad samaysataa jadwal ama nidaam aad ku kala hagto noloshaada, kuna dadaal inaad dhammaan howlahaaga kusoo ururiso khaanada muhiim degdegna ah. ee isku day inaad u qaybiso howlahaaga. dhagaystow, waxaad samaysaa jadwal ama nidaam aad ku hagto noloshaada, kuna dadaal inaadan dhammaan howlahaaga kusoo ururin khaanada muhiim degdegna ah. ee isku day inaad qaybiso howlahaaga, mid kastaana sii mudnaanta gaarka ah uu leeyahay. qaar waxaad gelisaa khaanada loo yaqaano muhiim aan degdeg ahayn, kuwa nooca ah xilli hore sii qabo. qaarna ka dhig kuwa aan muhiimna ahayn degdegna ahayn. iskuna day inaad leedahay maalin nasiino ah oo aad waqti la qaadato naftaada iyo dadka aad jeceshahay, internet la-aan iyo buuq la-aan, si degan oo macaan. tijaabi inaad iska xirto internetka maalmo 2 ama 3, iskuna day. waxaad ogaanaysaa dhagaystow inaanay wax badan ku dhaafin, isbeddel weynna uusan adduunka ka dhicin oo uu caadi yahay. dad badan ayaa mooda internetka iyo baraha bulshada oo muddo la moogaado inay musiibo tahay iyo nolol la-aan. run ahaantii sidaas ma ahan, ee bal tijaabi inaad ka maqnaato muddo kooban oo aad naftaada waqti la qaadato. waxaad arki doontaa in wax walba wanaagsan yihiin, adiguna aad faa'iiday oo aanad khasaarin. waa nicmo ilaahayna siiyey inaan waxyaabo badan si sahlan oo degdeg ah ku helayno, noloshana sii fududaanayso. waxayna ahayd inaan helno waqti dheeri ah oo aan ku nasanno kuna raaxaysanno, halka ay degdegtu nala tagtay nolosheenoo dhammina ciriiriga ka dhigtay. rabitaankeenna ah inaan dhaqso wax kasta u qabsanno si aan degdeg ugu gaarno ujeedooyinka nolosheenna ayaana ilowsiiyey inaan xakamayno dheeraynta zaa'idka ah ee aan ku soconno. taasna waxay keentay inaan howlo badan aruurino, innagoo isku qancinayna inaan hal mar degdeg u wada qaban doono, nagoo dhahayna haddaan kala tuurayaa. mushkiladdu maahan horumarka iyo teknolojiyada, mana ahan degdegta agabyada aan isticmaalayno ay wataan, mana ahan nolosha aan ku jirno. wax walbaa degdegtu ku socdaan
waa annaga oo awoodi kari weynay inaan dheelitirno nolosheenna kana dhignay nolol aan degdeg keliya ku socone degdeg waalan ku socota. degdegtu waa laga maarmaan, laakiin nolol degan ayaa ka muhiimsan. mahadsanid. diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.